asalaamu calaykum kulan wanaagsan halkan waa ogaalka media ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah waddamada G7 la yidhaahdo ee ku horumarsan dhanka dhaqaalaha ayaa sheegay in ay taageero militari mid maaliyadeed iyo mid bini'aadanimada ay la garab taagan yihiin dowladda Ukraine waxa ay sheegeen in ay taageerada ay siinayaan Kiev ay sii wadi doonaan NATO oo warbixin ka soo saartay xaaladda amni ee ka jirta Ukraine madaxweynaha Raashka muxuu ka yiri duqeyntii uu geysanayay Ukraine dowladda Raashka oo ku eedeysay dowladda Ukraine in ay ka dambeysay qarxii ka dhacay Crimea imise qofood ayaa duqeyntii ugu dambeysay ee halkaas ka dhacday ku dhimatay waa sidee xaaladda guud ee dalka Ukraine halkee kala marayaan ciidamada yaa guulo ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaas ka dhacay ayaa ku faaqidi doona haduu eeb ka raali noqdo daqiiqadaha soo aadan marka horese waxaan ka codsanaynaa inaad channelkan YouTube-ka ee Ogaalka Media subscribe noo saarto share gareyso la wadaagto asxaabtaada laakiin waa noo muhiim ra'yiga iyo wixii su'aala aad qabtana qaybta commentiga aad noogu reebto maadsanid soo dhawow dagaalka Ukraine iyo Russia ayaa waxa uu yahay mid soo jiitamaya isagoo halkaas ka socday muddo ka badan 7 bilood wadamada la yiraahdo G7 ama G7 waxa ay sheegeen in ay taageeri doonaan xukuumadda Kiev ilaa inta ay ku qaadanayso hogaamiyaasha kooxdan G7 la yiraahdo ama wadamadan ee dalalka qaniga ah ayaa sheegay in ay taageerayaan Ukraine wixii ka dambeeyay weeraradii aadka u waaweynaa ee Ruushka ka geystay gudaha Ukraine hogaamiyaasha kooxdani oo wada hadal dhanka internetka ah yeeshay ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan bixinta gargaarka military iyo kuwa bini'aadnimada ay la garab taagan yihiin dowladda Ukraine NATO ayaa sidoo kale sheegtay in ay garab istaagi doonto Ukraine ilaa ay inta ay u baahan tahay garab istaaga waxaa la sheegayaa ugu yaraan in 19 qofood ay ku dhinteen tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalada Ruushka lagu garaacay gobollo ka tirsan Ukraine oo ay ku jirto bartamaha Kiev oo ah caasimadda dalka Ukraine dagaaladani ayaa muddo socday balse maalmihii iyo toddobaadkii aan ka soo gudubnayba waxaa jiray duqeymo uu Ruushka ka geysanayo gobollo ka mid ah Ukraine waxaa la sheegay in Ukraine ay ku jibisay aagag badan ay kala baxday kala wareegtay ciidamada Raashka balse Raashka ayaa bilaabay duqeymo duqeymaha ayaa socday ilaa talaadadii aynu ka soo gudubnay iyadoo dadka rayidka ahna lagu la taliyay in ay ku ekaadaan halka weerarada ay ka dhacayaan oo aysan ka bixin si meelaha kale ay duqeymaha u dhimanta aysan u gaarin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlay arrinkaasi ayaa sheegay in weeraradani argoosi u ahaayeen weerar lagu qaaday buundada muhiimka ah ee isku xirta Ruushka iyo dhulka goosadka ah ama dhulka goostay ee Crimea taas oo uu Ukraine ku eedeeyay in ay ka dambeysay qarxii halkaas ka dhacay hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa si degdeg ah u cambaareeyay xiisadda ka taagan Ruushka waxaana G7 ay sheegeen kuna celceliyeen sida ay uga go'an tahay taageerida ay taageerayaan dowladda weerarka uu Ruushka ku soo qaaday ee Ukraine waan sii wadi doonaa ayay yiraahdeen bixinta taageerada maaliyadeed bini'aadnimo military diblomaasiyadeed iyo midda sharci waxaana si degdeg ah ugu garab istaagi doonaa Ukraine inta ay qaadanayso oo muddo ah ayay yiraahdeen waxa kale ay bayaankooda ku sheegeen in Ruushka uu gardarro ku soo galay gudaha Ukraine ururkan ayaa sidoo kale cambaareeyay isku daygii uu ugu dambeeyay ee Mr. Putin uu ku doonayay in uu ku daro 4 gobol oo ka tirsan Ukraine waa uuba ku daree oo ka dhacday ama dhacday afti halkaas laga qaaday kadib madaxweynaha Ukraine ninka lagu magacaabo Vladimir Zelensky ayaa weydiistay wadamada G7 la yiraahdo awood dheeri ah oo dhinaca difaaca hawada ah waxaa la sheegayaa in Ukraine ay u baahan tahay in ay hesho
دفاع هوذا ما دام أي كسعته دقيمه كاس وكجي سنة روشكا روشكا أي أسبوعي هري وحا بلابي دقين تاني كدي مركي مغالو ينرورا لغسو ساري عيد مديسا رير قلبيتك انجريس يا فرنسيس وغو ريان يدولد امريكان وحاي شايقين إن أي قرب استاقينهين دولد يوكرين روشكو وحاو فبروري سنة كان لبدا كون لباتن يلبدا ويرر كو قاضي دولدا دلك يوكرين كدب مركي وكو ايدي ان اي دوني سيني كو بيرت ناتو تاس او عقبت كو نغن كرتا دلوينها راشيا مدعوينها راشيا فلادمير بوتين ايا وحاو شايقي ان اي سنجرين عيد حدود لا أهروشكا أو كبير كرتا مدوغا أما أرور كاليرادو ناتو كاسو أي كميديين ودامادا أغوا وين مركا لغريب روشكا إرير قلبيتكا إيو سيدو كلا مريكانكا مدعوينا مريكانكا أيا كل هرشيغي إن لغي يابو إن مدعوينا روشكا فلادمير بوتين أو استعمالي كرهوب كاسي بلسي خبرادا واحا إليهين إن لا استعمال هوب كاني ما هان ميت سهلن منجرتو سبب إمنكا كوكاليفي كرتا إن روشكا أو استعمالي يوكرين isagoo oo gudahiida ku dhex jiro kan dhex dagaalamaya balse waxa qaar ay sheegeen khubarada in hadii xaaladda ee ruushka ciidamadiisa ku sugan Ukraine ay isbedesho kadibna ay halkaas ay ka soo dhamaadaan ama laga la wareego guud ahaan waxa laga yaabaa in uu isticmaalo qaab qaar kamid ah hubka waweynka ah uu sameystay wadankaasi balse isticmaalka nuclearka ayay sheegeen mid aanan sahlanayn maadaama dalka uu isticmaalayo uu yahay dal uu kaga xoog badan yahay hubka kale ee caadiga ah ee isagu leeyahay balse dawladda Ukraine waxa ay garab military mid maaliyadeed mid binaadnimo iyo mid diblomaasiyadeed ba ay ka heliisa wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska Jarmalka ayaa kamida Mareykanka waa midka ugu tunka weyn kuna qasbay ama in kuna qasbay Ukraine in ay dagaalkaani gasho balse waxa la sheegay in Ruushka uu san dagaal ku qaadeen in Ukraine in ay u heysteen Mareykanka iyo wadamo badan oo reer galbeed hadii uu ku qaadane uu soo afjari doono si fududna uu gacanta ugu dhigi doono kadibna halkaas uu ka dhisan doono dowlad isaga ay gacan saar la leh kadibna wixii uu doono halkaas uu ka sameyn karo balse sidaas way noqonaysay oo ciidamada Ukraine waxa ay galeen dagaalo aad u xoog badan waxaana uga dhintay dad aad u tiro badan duqeymay ugu dambeeyay waxa la sheegay inay ku dhinteen 19 qof kuwa kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray duqeynta ruushka uu ka geysanay halkaan ayaa waxa la leeyahay waxay ka dambeysay kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay buundo isku xigta Crimea iyo ruushka taasoo muhiim u ahayd raashka gaar ahaan ciidanka ka dagaalamaya gudaha Ukraine waan halka loo soo marsin jiray zaadka ciidamadaasi balse qaraxaasi markuu dhacay kadib ruushka ayaa talaabo argoosi wuxuu ku tilmaamay ku qaaday Ukraine waxa uuna bilaabay in uu duqeymo ka geysto magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto caasimada dalkaasi ee Kiev tan iyo kulanti dambe waa Ogaal Media nabad galiyo